cabdirashiid jaran oo lagu shaqaystay dantii ay madaxtooyadu kala haydna ka gaartay ayaa muqdisho ku soo laabtay waxa uu qorsheynayay in lagu qaabili doono madaxtooyada villa Soomaaliya madaxweyne xasan sheekhna uu la kulmi doono laakiin waa dhaqan xasan sheekh uu yaqaan qofkii uu dantii uu kala ka gaaro albaabadu ka xirtaa ninkii cabdirashiid jaran ahaa madaxtooyada waa loo diiday kadib waxay dantu ku kaliftay inuu samaysto sawirro photoshop ah oo aan waxba ka jirin sida aan hadda shaashada ku soo saarayo sawirka originalka iyo sawirka koobiga ah ama photoshopka ah ee loo sameeyay cabdirashiid jaran waxaad ka dheehan kartaan qaabka uu madaxweyne xasan sheekh maxamuud u taagan yahay waxba kama duwana labada sawir dhinaca walba taa micnaheedu mid waa original midna waa koobi ama waa photoshop maxaa ku kalifay cabdirashiid jaran inuu sawirro photoshop u samaysto kadib markii ay madaxtooyadii shalay amartay in uu dadkiisa soo laayo dantii laga lahaa ay ka gaadhay ugu dambayna xaaladdu ay sidaa noqotay madaxtooyada villa Soomaaliya ayaa soo gabagabaysay dagaalkii Axmed Madoobe ay la gashay ma guul siyaasadeed bay madaxtooyadu gaadhay mise isku dhiibid siyaasadeed bay madaxtooyadu samaysay waan ogaa xasan sheekh marka ugu dambaysay inuu Axmed Madoobe isku dhiibi doono waan ogaa in laga adkaa doono madaxweyne xasan sheekh maxaa yeelay taariikhda waxbay bulshada bartaa sida muuqatana axmed maxamed islaam nin looga adkaado dagaalada loogama baran waana sida muuqata taariikhduna ay xusayso waxaan ku soo gudbi doonaa madaxweyne xasan sheekh oo ku qasbanaaday shuruudaha Axmed Madoobe inuu oofiyo si uu Axmed Madoobe ula kulmo waa diiday axmed maxamed islaam inuu madaxweynuhu micna la'aan Kismaayo tago kadibna uu sawir la galo waa uu diiday madaxweyne Axmed Madoobe inuu mar kale xasan sheekh u yimaado kadibna ay kulmaan ugu dambeyn uu xasan sheekh ka dhigo arinta ila meerayso sidoo uu horay ugu dhaqmay siyaasiyiinta mucaaradka ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho shuruudii Axmed Madoobe oo hadda la fulinayo ayaan dul istaagi doonaa qodobkayga koowaad cabdirashiid jaran oo lagu shaqaystay dantii ay madaxtooyadu kala haydna ka gaartay ayaa Muqdisho ku soo laabtay waxa uu qorsheynayay in lagu qaabili doono madaxtooyada villa Soomaaliya madaxweyne xasan sheekhna uu la kulmi doono laakiin waa dhaqan xasan sheekh uu yaqaan qofkii uu dantii uu kala ka gaaro albaabadu ka xirtaa ninkii cabdirashiid jaran ahaa madaxtooyada waa loo diiday kadib waxay dantu ku kaliftay inuu samaysto sawirro photoshop ah oo aan waxba ka jirin sida aan hadda shaashada ku soo saarayo sawirka originalka iyo sawirka koobiga ah ama photoshopka ah ee loo sameeyay cabdirashiid jaran waxaad ka dheehan kartaan qaabka uu madaxweyne xasan sheekh maxamuud u taagan yahay waxba kama duwana labada sawir dhinaca walba taa micnaheedu mid waa original midna waa koobi ama waa photoshop maxaa ku kalifay cabdirashiid jaran inuu sawirro photoshop u samaysto kadib markii ay madaxtooyadii shalay amartay in uu dadkiisa soo laayo dantii laga lahaa ay ka gaadhay ugu dambayna xaaladdu ay sidaa noqotay horay ayaan idinku sheegay New Jubbaland in aysan dhaqaaqi doonin maantana ceeb iyo fashil iyo fadeexad hogaankii New Jubbaland Muqdisho ka soo gaaray ayaan kugula wadaagi doonaa barnaamijka kuna iftiimi doonaa hadduu alla idmo gado waa Jubbaland waxa doontaan ayaad samayn kartaan madaxweynaha Jubbaland oo Axmed Madoobe ku xisaabtan Jubbaland baa Axmed Madoobe u baahan ee Axmed Madoobe Jubbaland uma baahna marka sidaa ku leeyahay عدين أتكون عكرتو أيام كوسيدا برامج كأيام كودا ودوتان. dadkii dagaalka la geliyay ee Axmed Madoobe aflagaadeeyay ee baraha bulshada ka qaylinayay ee mudalaha Axmed waa u dhamaatay Axmed waa argagixiso Axmed Madoobe waa la soo qabanaya maxay maanta ku hadli doonaan ilaa xasan sheekh isdhiibay maxay maanta ku hadli doonaan barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa kuna iftiimi doonaa hadduu alla idmo waxaan daawaday dad ku amaanaya garoonka Stadio Muqdisho dawladda madaxweyne xasan sheekh maxamed madaxweyne xasan sheekh bilicdi caasimadu soo celiyay ma aragtaan quruxda garoonka Stadio Muqdisho ee kubadda cagta xasan wad ma hasan tahay waa 2025 iyo beentii ugu xumayd warninka Stadio Muqdisho qurxiyay waa mudane maxamed cabdullaahi farmaajo تلدكم أسجنو سحلات كبا
sawdkaadna tiiri si weyn buu noo anfacay taladu kuma seegino saxdaadka qodobadaas iyo qodobo kale oo xiiso leh ayaan isdul taagi doonaa Cabdullaahi Balwaan baan ahay runta kama gambado wixii jiraan shaaca ka qaada qabyaalad ma qoro qofna qabiilku ma difaaco qofna qabiilku ma naco ee runta iyo xaqa ayaan mar walba igu imaanaysa ku soo dhawow Facebook-ga page-ka Cabdullaahi Balwaan runta ugu imo xor baad tahay aragtiyaad leedahay fikir baad leedahay wax alle iyo waxa doonta ayaad soo qori kartaa commentiska hoose ee Facebook-ga page-ka Cabdullaahi Balwaan xor ayaad u tahay ku rafo ku raaxayso haddaad igu siyaasad tahay muuqaalka ii share garee oo video-ga like ii saar haddaadan igu siyaasad ahayn waxba muuqaalka share garee video-gana like ha saarin iska daawo waxaad doontana qor soo dhawaada Facebook-ga page-ka Cabdullaahi Balwaan ayaad iga daawanaysaa ka mid noqo saaxiibada ku xiran page-ka follow garee si ay barnaamijyada ku soo gaaraan waxaa soo dhamaaday dagaalkii sanad lagu hayay madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ugu dambeyn madaxtooyada Villa Soomaaliya go'aan bay gaartay go'aanka madaxtooyada ayaan rabnaa markii inaan isdul taagno ma guul siyaasadeed ba masawa isdhiibid siyaasadeed madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Kismaayo tagay bishii tagtay ee 10 Oktoobar shanteedii wuxuu soo laabtay 6dii bisha isaga oo xaraqsan dantii uu kala ahaa Axmed Madoobe gaari waayay hadda arrintan ma madaxtooyada guul gaartay maya ayada ayaa isdhiibtay sidee bay isku dhiibtay madaxweyne Axmed Madoobe shuruudo ayuu soo rogay ka hor inta Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh aynan kulmin wuxuu yiri Axmed Madoobe mar rabo madaxweynihii oo aan shuruudaha Jubbaland fulin inuu Kismaayo igu yimaado mar rabo in arrinta laga dhigo igu sawirtii madasha samata bixinta lagu sameeyay siyaasiyiinta mucaaradka fadhigoodu yahay Muqdisho maxaa lagu sameeyay madaxtooyada looga yeeray sawirra lala galay way iska baxeen mar labaad loo yeeray sawirra lala galay way iska baxeen waxa uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tusay shacabka Soomaaliyeed in siyaasiyiinta mucaaradka markuu doono uu sawir la gali karo lana kulmi karo easy ay yihiin oo waxba aynan ahayn oo xaqiisa wuxuu doona ka sameyn karo laakiin Axmed Madoobe taas waa diiday wuxuu yiri haddii aad rabto inaad Kismaayo timaado shuruudaha fulin shuruudda koowaad anqaabtii aad shacabka reer Jubbaland aad anqaabtay oo wixii ay xaq u lahaayeen aad ka hor istaagtay soo fasax waa maaliyadda waa miisaaniyadii uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u diiday maamulka Jubbaland علشان أحمد مدوبة سكول عصناه وحال جوجيي لقاليه جبلان لسيجري بش نوفمبر لبكون إيو أفر إيا لباتن وحال فصحي بش نوفمبر لبكون إيا شن إيا لباتن تاسو كدغن حال سنة إن لغا حيري لقاليه جبلان ما أنت لقاليه جبلان وعلى فصحي وانا شروطه أحمد مدوبة ولا فلولي كو waxay dawladdu aqoonsan doontaa in madaxweynaha Jubbaland uu yahay madaxweyne la doortay oo aynan dood yar ka keeni karin miisku saaran yahay 5 sano Axmed Madoobe oo November tan looga bilaabayo hamoodin muddada loo bilaabayo inay noqonayso November 2024 ee waa November 2025 micnaha 5 sano hore miiskay saaran tahay dood yar lagama keeni karo waa shuruudda labaad labadaas shuruudood markuu oofiyay madaxweyne Xasan Sheekh ayay kulmi karaan madaxweynaha dawladda dhexe Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha dawlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe halka waxa ka cad madaxtooyadu waa isdhiibtay diyaar ayayna u tahay shuruud la'aan inuu fuliso dhammaan qodobadii Axmed Madoobe uu soo gudbiyay ka hor intuusan Kismaayo tagin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halka waxa ka cad guusha Axmed Madoobe waana mid aan rajaynayay filayay hubay isla markaana dadka igu xiran aan hortooda ka sheegay in wax la yiraahdo New Jubbaland aysan shaqay doonin Xasan Sheekh Maxamuudna ugu dambeyn uu Kismaayo isku dhiibi doono dagaalkan dagaal ka horreeyay madaxweyne Xasan Sheekh dagaal uu la galay Axmed Madoobe sanadku markuu ahaa 2013 wuxuu isdhiibay 2015 isdhiibay taasoo ka dhigan isla Kismaayo inuu tagay dagaal labaad uu galay November 2024 wuxuu isdhiibay 2025 bishii tobanaad waa maalintuu dagaalku bilowday iyo maalintuu dagaalku madaxweyne Xasan Sheekh ku kalifay inuu Kismaayo tago midna kala ogaada qofka laga adkaado ayaa qofka adkaaday u taga ee qof guuleystay qofkii uu ka guuleystay uma tago waxaan ula jeedaa Axmed Madoobe ayaa
kismaayo loogu tagay ee axmed madoobe muqdisho ma tegin taasoo micnaheedu yahay in axmed maxamed islaam uu libinta guusha isagu leeyahay haddana axmed madoobe uu muqdisho tegin ama lala kulmin ayaa shuruudihiisa la ofinaya markay dowladdu ku dhawaaqdo shuruudaha oo dhan oo dhammaystiran ayuu axmed maxamed islaam aqbali doonaa la kulanka madaxweyne xasan sheekh intaa kadibna waxaa laga wada hadli doonaa mustaqbalka siyaasadda soomaaliya jubbaland way soo dhammaatay hawsheedii waa la soo dhameeyey waxaa miis ka saaran waa mustaqbalka siyaasadda soomaaliya iyo sida laga yeelayo waana sida ku cad shuruudaha labaad ee horyaalla shirka axmed madoobe iyo xasan sheekh maxamuud intaa kadib axmed madoobe wuxuu ka tirsan yahay golaha mustaqbalka siyaasadda soomaaliya waxaa ku midaysan siyaasiyiinta mucaaradka iyo madaxda jubbaland iyo puntland kadib waxaa meeshaasi ka furmi doonaa kulamo toos ah axmed madoobena kulamadaasi ayuu hormuud u yahay ugu dambaynna waxay ku biyo shuba doontaa teendhada in loo laabto doorashaduna ay noqoto nidaam wada ogol ah mid waa lagu riyo karaa laakiin lama fuli karo doorasho aan wada ogol ahayn lama fuli kare waa lagu riyo karaa xaqiiqdu waa taas aan aragno halkay ku biyo shubato hadduu alla idmo barnaamijkii new jubbaland waxaa riixayay siyaasiyiin shacab axmed waa u dhammaatay axmed madoobe waa la soo xeraya halkee bay ku dambaysay cabdirashiid janan oo la yiri dadkaaga soo xasuuq ayaa muqdisho laga soo diray beled xaawo dhimasho iyo dhaawaca ka dhacay beled xaawo ayuu xabad la galay dadkiisii buu risaasay ugu dambayn waxaa lagu yiri new jubbaland wax la yiraahdo ma jire stop jooji baa lagu yiri muqdisho ku laabtay albaabadii madaxtooyada laga soo xirtay ninkii janan ah waa ninka alla heedeen waa geesi axmed madoobe dhabarka ka jabin doona maxay ku soo biishmatay cabdirashiid janan muqdisho tagay waa la qaabili waayay duruuf iyo dan waxay kaliftay inuu photoshop u samaysto waxaan arkayay sawir ay wada galeen wasiirka amniga gudaha fartaag iyo aadan madoobe ayaa la koobiyey meeshii uu taagnaa fartaag waxaa lagu bedelay cabdirashiid janan حمزة صور كيسوا فوتوشوب وأكيد ضمبه هدول الله كويد مايو صور كمدحونا حسن الشيخ محمود هو فوتوشوب جنن دنتي لقالها ولا جاري وأنا أتذكر مدحونا حسن الشيخ محمود ليه مدحونا حسن الشيخ دنتي وكالها مركو كات لما يستو وش كحورية حورية ولا علي وصب معها عبد الرشيد جنن كما بلابته عبد الرشيد جنن كما طبعا يسو ونين لوية قالوا مدحونا حسن الشيخ محمود بلا أنت موقف la'aanta iyo waliba qofka kubtiisa tula inuu karfantiisa tulo dadkii ka dhigay hadda inuu madaxweyne mar labaad noqdo waxa ka mid ah madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dani oo codadka ugu badan siiyay 2022 wuxuu ku sameeyay waa ku abaal dhacay wuxuuna noqdayba qof ilaa iyo hadda waqti gelinaya isaga iyo maamulkiisa inuu baabi'iyo axmed madoobe wuxuu ahaa ninkii sidoo kale suurto geliyay inuu madaxweyne ka noqdo Soomaaliya madaxweyne xasan sheekh maxamuud meeshuu dhigana waad aragteen siyaasiyiinta kale ee samata bixinta sida madaxweyne shariif ra'iisul wasaare qayre ra'iisul wasaare maxamed xuseen rooble waa dadkii uu ku abaal dhacay meesha ay maanta ka taagan yihiin waad arkaysaa aan aragno halka ay ku biyo shubato wax new jubbaland la yiraahdana ma jiri doono eb iyo fadeexad mooyaane wax kale oo taagan haba yaraatee ma jiro waxaan arkayay 2025 kooxda madaxweyne xasan sheekh oo ku faanaya quruxda istaadiyo muqdisho madaxweyne xasan sheekh maxamuud baa iskale maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa soo celiyay bilicda istaadiyo muqdisho ciidamo ay degan yihiin farmaajo ah ninkii inta dhex tagay yiri maya ma sii deganaan karaan isla markaana xukuumaddii xasan cali khayre ayuu ku yiri waa in arrintan degdeg wax looga qabtaa farmaajo iskale libinta quruxda istaadiyo muqdisho astaamihii quruxda caasimadda ninka soo celiyay madaxweyne farmaajo ah war sidee buu u ekaa tiyaatarka qaranka farmaajo ka hor adaa fiiqday kor ha u fiirin riwaayad la yiraahdo ayaa lagu jilayay farmaajo ka hor oo dadka daawanaya oo tiyaatarka jooga la lahaa war kor ha fiirinina maxaa yeelay kor oo dhan waa laga fiiqday tiyaatarkii qaranka marka riwaayadda magaceedu wuxuu ahaa adaa fiiqday kor ha u fiirin farmaajo ah ninkii bilicda soo celiyay talooyinkii quruxda badan ee caasimadda ninka soo celiyay farmaajo ah maxay tahay marka libinta qof kale uu leeyahay sababta loo sheeganayo wixii ku soo kordha guud ahaan xaaladaha siyaasadda dalka waxaad ka daawan doontaa Facebook-ga page-ka Cabdullaahi Bilwaan nabadgelyo